waxa loo haystaa dambiyo waaweyn oo dhacayntii xukunka joogay dhalinyaradii ilaalada oo ahayd siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la sheegay in kabahoodii lagu aasay ha ka reebin dilka Iran tahliil iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ammaan fal dambiyadaasi waxa u dheer xasuuq kala duwan oo ka geystay gobollada Galmud iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo si weyn loogu xasuustay in laga furfuri waayey gobolka Gado xilligii doorashada baarlamaanka ayaa tan iyo intii uu xilka wareejiyey waxa uu ka soo muuqday sawir uu kula jiro madaxweynaha hadda xukunka haya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan oo kula kulmay Farmaajo magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa lagu sheegay in lagaga hadlay halka uu marayo dagaalka dowladdu kula jirto Al-Shabaab Farmaajo waxaanu shaki ku jirin inuu isagu ka dambeeyo dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool dhaqaale iyo maskaxba xilligan waxa uu ku bixinayaa oo kaga shaqaynayaa sidii Soomaaliland gacanteeda looga saari lahaa beesha dhulbaxante sida ku cad qoraalkii ugu dambeeyey oo barahiisa bulshada ku baahiyeena waxa uu ku sheegay inuu la xidhiidhay madax dhaqameedka deegaanka dhulbaxante ee ku sugan Laascanood taasi oo ka dhigan inuu hogaaminayo dagaalka ka socda Laascanood haddaba daawade goormay Soomaaliya ka dhalan doontaa maxkamad ama sharci awood u leh in madaxweyne xukunka ka degay amaba haya ay kula xisaabtanto dambiyada dhacay ee isaga loo tirinayo.